magaalada Ciildibir ee galbeedka degmada Ceelafween waxay saldhig u tahay khayraadka bayada ee gobolka Sanaag oo caanka ku yahay hadaba tarafeeshka caalamiga ah ee loo dhawaan booqasho ku tagay deegaanka Ciildibir iyo jiidaha ay xukunto ayaa halkaas kula kulmay dadka deegaanka Ciildibir iyagoona tarafeeshka ee lagu waramay dhibaatooyinka u gaarka deegaankaasi mas'uuliyiinta madax taqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ciildibir ee degmada Ceelafween oo la hadlayay tarafeeshka ayaa been abuur ku tilmaamay in shirkadda Mareykanka ee Duterte ay ka dhistay magaalada Ciildibir dugsi boardina wax lagu baro caruurta deegaankaasi iyo waliba bataakulo la soo gaarsiiyay deegaanka Bayadu ka baxdo ee hoos yimaada magaalada Ciildibir anigoo ah magaatuulada magaalada Ciildibir odayga maayirkeedii waxaan halkan kaga hadli doonaa xaalad aad iyo aad noogu cakirantay xaaladdaasoo ah iyaka ninka la yahay barqad ee shirkadda Asli Maydi mas'uulaan xaqeeda ah wuxuu yiri waxaan ka dhisay iskuul ee laba garaas ah umada wax ku cunto oo aan ku siiyo umad waxaan geeyay 4,000 oo kiish ciidda laga xukumo Ciildibir waxaanu leenahay ma hayno nima la soo gaarin mana arag waa been abuurasho waxa jooga halkan maxkamadda gobolka waxaan leenahay sidaasi leeg sida uu sheegay maayirka xasan jaala caynab ee magaalada Ciildibir waa been abuurasho sidaa uu yarkaasi sheegay barkad la yidhaahdaa ee yidhi 4,000 oo kiish iyo iskuul baan meesha la yidhaahdaa Ciildibir aan geeyey waa been abuurasho waa been waana beentii waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dawli baarista iyo dabagalka qaranka waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah xaaladda been abuurka ay wax uga qabtaan waxaanu ummadda u sheegaynaa ogeysiinaynaa in xaaladda been abuurka ah uu naga been abuurtay laga waajib qaato waxaa la sheegay ninka la leeyahay xaalayaa asli maydira barqad waxa uu sheegay inay tahay been been aan waxba ka jirin ummaddan xaqeedii uulasabay waxaan leenahay waxaa loo soo celiyay dadkii wixii xaqiisa xaqaa wixii ahaa loo celiyay anigoo ah Chief Abdul Faisal Abubakar Xasan jooga magaalada Ciildibir waxaa jirtay muddo sanadkii hore ah in shirkadda la yidhaahdo Asli Maydi ay sheegatay inay iskuul ka dhistay Ciildibir iskuulkaasoo ay soo bixiyeen nimaan shirkadda la yidhaahdo Doterra Healing Hand Foundation ay bixiyeen iyo raashin 4,000 oo kiisha anigu Faisal ahaan waxaan la xidhiidhay markii aan arkay iskuul laga dhisay inaanu jirin Ciildibir oo boodana waxaan la xidhiidhay Doterra aan la xidhiidhay Doterra warqad bay isoo qortay email bay isoo dirtay ay leedahay iskuulkaasi waa jiraa waa la dhisay staffkaygaa tegey sawiradii iyo wixiina waan arkay marka waxa weeye been abuurka intaa leeg ee hantiilaha Asli Maydi uu ku lunsaday raashinkii caawimada ah ee biisitada loogu talagalay iyo iskuulka uu dhibeenta ay u dhisay boodanka waxaanu leenahay waa hanti dadkan ka maqan waa hanti reer Ciildibir ka maqan waa hanti uu dadkan ka dhacay si degdeg ah inay dowladdu wax uga qabato oo ka waajib qaadato loogana soo celiso hantidaa uu naga dhacay haddii kale dadkan iyagaa dee gacmahooda wax sharciga ku qaadanaya waa hanti laga dhacay ummaddan waa been laga sheegay waa been abuur Cabdiraxmaan Maxamed Xidig telefishinka caalamiga ee RTV Ciirigabo.